halkan xanuunimi inaynu oladan halkan lagu qaybiyo arrimaha Soomaaliya. Cali Khaliif wiilo imanaya caawa Professor Cali Khaliif Axmed Simcaan Samatore isna islahaana soo raac wuxuu baxay xaggii galbeedkii, laakiin waxaan jecelnahay inaanu isaguna uu nala socdo arrintaas, inaan de heshiiskii la galay ee Soomaaliya Soomaaliya gashay 2013-kii ayaad inaan la siyaasadeen wixii horumar ah ee qolka si wixii la qaadato tiin baan u nimi inaanu ka raarino haddaa la yidhaaho adduunka. Madaxweyne Cabdiwali Maxamed Cali Gaasi, rajada shirka waad qoslaysa oo dhoola cadaynaysa, maxay kula tahay? Wallaahi haddii rajadu way fiican tahay, marna haddii rajo xoo ma sheegi karno, sababta waxa weeye waxaan u nimid ba inay rajo jirto, haddaan na ogeyn rajo ma nimaadneen. Rajadu way fiican tahay, Soomaaliya tartiib insha allah bay u bogsanaysaa una soconaysaa. Shan sano ka hor maanta meel ka fiican baan joognaa, insha allahu sanadka dambe kan ka sii dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay kasii wanaagsanaato Soomaaliya inay horumarto insha allah. madaxweyne dowladdii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii madaxweyneyaashii waad ku dhintiyeen shirka, waxaan moodaa in beesha caalamku ay rabto in Soomaalida wixii u qabsoomay intaa la taageerayay wixii u qabsoomay la arko. Maxaad soo bandhigteen marka laga tago intaa hadda aad sheegteen khudbadihiina ku jiray? Wallahi de barnaamijyo badan baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay securityga iyo nabadgelyada iyo si wax looga qaban karo. Waa dhegeysatay madaxweyne Sharif Xasan aad ba runtaa uga hadlay, axmedow waa ka hadlay. Waxaa laga hadlay sidoo kale dhaqaalaha iyo sidii loo samayn lahaa horumarin dhanka dhaqaalaha ah ee wala socotaayo IMF iyo World Bank oo barnaamijyo fiican bay ka wadaan Soomaaliya. Waxaa laga hadlay sidoo kale arrimaha siyaasadda ee doorashada 2020-ka. Waxaa laga hadlay dimuqraasiyadda. Wax badan baa laga hadlay. Marka dee shirku wuu tiro badnaa, waxyaaba badan oo kala duwan baana laga hadlayay, mid walbana waxa qabsoomay iyo waxyaabaha challengeska oo dhibta na hortaalla ayaa laga hadlayay, caqabadaha sida looga gudbi lahaa. Marka kolley talaal isugu yimid, adduunku waa ku dhan yahay, Soomaaliya waa ku dhan tahay, aan rajeyna wax fiican insha allah. Madaxweyne Cabdiwali Maxamed Cali Gaas, ilaa 800 qof in ku dhowo Soomaaliya ayaa hadda toos ku daawanaysa kuna dhegeysanaysa. Madaxdeena Soomaalida mararka qaar ka duwaxalaya markii waddanka lagu laabtana khilaafiya mararka qaar ka dhex jira, waxba la isku diida, laakiin halkaa la kulmo markii la yimaado waa la qosliya, waa shiraysaan, adigu midaysan baad joogtaan. Dhalinahaas ka warran madaxweyne, maxaa dhacay Soomaalidu? Soo wax nagama dhexeeya dad wax ka dhexeeyaan wax isqabsan miyaa aragta? Soomaalidu waxay tiraahdaa waa la yidhi laba dhaxa ku diriraysa, maxaa shutiin lama yidhaahdo? Waxaa weeye Soomaalida baa nahay, dal baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, waa la isqabanaya mararka qaarkood, laakiin waxaa la rabaa isqabadku inuusan noqon caqabad laga gudbi waayo, laakiin waa la isqabanayaa, rayaa lagu kala duwanaanaya, fikirkaa lagu kala duwanaanaya, laakiin in the end ugu dambeynta waxaa la rabaa in waxaa laga heshiiyo laysu garaabo ciddii loo garaabi karo loo garaabo, kabacdina ad waxa weeye shaqada baa ka muhiimsan moogta. Dadkaani nin u shaqeeya ma jiro, nin guriis ka shaqeeyaana ma jiro, waxaa loo shaqeynaya maslaxadda dalka weeye. Marka maslaxadda dalka in lagu shiiya muhiima, taasaa mararka qaar lagu kala arka duwan yahay, laakiin in the end da saaxiibaana hore la soconaya. Allah iga raali madaxweyne, su-aashii ugu dambaysa waxaa jirta arrin maanta lasoo hadal qaaday ku saabsan waqti kororsi. Waana ognahay maamulkaaga doorasha kusoo foolleh, dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa laftigeeda la yidhi muddo kororsanaysaa lasoo hadal qaaday, kusoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu beeniyey oo yaranta waxa kama jiraan arrimahaasi oo kale maxaaba keenay in laga hadlo? Maya ku fakari mayno, cid ku fakaraysa inay jirto oo malayn mayo. Doorashooyinkuna waa dhacayaan, mana garanaya warkaani meeshu ka yimid, laakiin dee haddii tuunkaasuu jiro in meesha laga bixiyo waa loo baahan yahay oo la caddeeyo. Dhibna ma jirto, qof xoog ku joogi kara kursi ma jiro, dadka rabitaanka shacabka lagu joogaa, haddaad qofkii diyaar u ahaana waa inuu tartamaa, qof aan diyaar ahayn inuu meeshan baneeyo qofka kaloo imaana yimaada weeye. Aad baad u mahadsantahay madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aadan. adiga waa dhoola caddaynaysa madaxweyne laftigaa, rajo fiican baa idin ka muuqata, haye rajada shirka. بسم الله الحمد لله شركة آدي آدي وفي عني هاي رنتي آد بان عوم هذا لاني إنه يجري يوني كي يددال كي وقلين أول نسو مالي وكال مين جرين هدا نو أكال ميان شركة هنا كروني شر تاريخ ريب دونو أو سو مالي وحبا تري دونو لباتوين كي سو مالي وكو جرتي دي حق أبني دي حق لغالة إتهاب لغب بحدونا نكامي سنة waa yahay ballan qaadida halkan kasoo bixi doono beesha caalamkuna ay leedahay, waa taageerada Soomaalida iyo ta adunka bixinaysaan
ما كده بابي دوانا دتك سومالي مو شيء كرتان أنا مثلاً هاي أجي دول لوج دبين دوانا قارة هذا دتك سومالي دوين كده دبين دوانا إنترناشيونال كوميونتي دوين كده دبين يا سومالي هرب يا سومالي سومال مركي هرب ماشي للجوعي ما أنت ماشي للجوعي أدي أدي وكل في عين هين سومالي وهم رجعين نقول يا كمان ما يدوب لندما ولندما دي صار نقطة سومالي ودباته كبحه أمنيه أو حاجة ku dowladid ko laga adkaado gudiga ee kariim dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u rajaynaynaa fursad fiican baan jirtay in laga wada shaqeeyo la wada dadaalo sidii loo wada faa'iideyn lahaa su'aasha gudoomiye samada xamana sharaf xasan adoo gaqaliya oo dadana waxa ku jirtay in muqdisho bay dhawaad diyaaradaha siga raaco wadankii dhawaanta ka jirto shirkii ka koreeyay ee London 2018 markii soo joognay ee dibkaas waxa ka sheekeynaysan adigii oo dhan hal sano kadib waxa dibka laga sheekeynaya من مودا مركي إني وحنا كده ماني. إن مركي وفي عنا ده هاد أنتي وإن اللي جبه لها أمي سنها وسافتها ولود يا رجوي درد سومالي يا أمي سوم يا سنة يا لما ده ما ملاد ده ما تدو لود يا رجوي دي تدوينها تاني ده كوي كرتي بإذن الله الكريم وقت ده ولا جبه دونا جد كانوا فرمايا diyaaradaha aan wal iska dhaafi doona bay dhabiyo loo raaco xamar jidka la mari doona rajif yaa aad yaa gudoomaha santahay madaxweynaha koonfur galbeed sharif xasan sheekada okay wa salaamaya dadkeena daawanaya amana dhageysanaya shirkan shir wanaagsan buu runtii shir wanaagsan buu waa un la is xisaabinaya is xisaabin buu shirkani maxaa qabateen maxaa qabanaysaan maxaa u baahantiin baa arintu ay waxaan ku heshiinay sanadkii hore ama lixdi bilood hore markaan ku shiray Washington أنا كشرة وهم جدًا. لندن. مقدسي أنا كشرة. أيام كورة ميني. أتبنو فرحسنا أيام وحونا سشكنا أنا. أنا لو حاسة قبت ليدي وحوان قبنا ككلا قبت ليدي وان قبنا. صوتنا قبنا وحوي وحاسة أنا وحنا في عن ويان. وحتى الكل يقف في عن ويان. وحرم مرك يقف في عن ويان. وحنا عندنا وحبك جدوني ويان. لكن إذا كنا واحد تلاهين وحياة وحسن قبنا إن وارسيت ما كنا. مركز في عم بقى يا شركو صعدا ولي مدمن إلى بريتا وصعنا يا. وإس حسابين تاس إن لقصة دوار ربنا ولا قررت ولا قررتم ولا قرب على قرد ولا قررم ولا قررم أذيك وزارة دالة مالية دا وحا عاد كو قصة يسهر انت دينتا صومالي ودمادي ديمها كلها صومالية شان تبليين كله يا ماشا فرديين واصلها ما حد وشيك ارتا شعبك صومالي دا عرتاس وحا نوشيك يا وحا وي يدا لفتيد وحبا نكوهشيني وحا نكوهشيني وحا وي انا فاينانس سكينة هكا جسان انا كروقة دان دخلينا انا اسكو فلاشين اتقادان اسكو طيدان إن الخرش كدولة اللجوء ضيعة إن إذا كوك كبر قريسان إن سكوت أيضا أنا جرى وح قالنا نقوله هشيسان وح هدا سوسة ميسان هدا سيدا أد وحص ميسان إنه قطسي ده فرن وح قرصودي لهين هدا دتك الأكت سين إنسان قصي إنسان سيل أجي هاي هدا بجد كي نسيل أجي هاي ده فرن هاد قطس ميسان أنا جرى وايد كدين إن دين تبعي آيات هاي بلنت هيدا وح ويا سنة كسوس عدا بشه ستحات مارش ويا هل كاسن قص عنا وحي هوري أوردن أو لدوني إنه سوق قبنا وسوق قبناي أنت اللي بهاي إمكانا وحفظت معها لكن هو وحن قبنا كرنو والنجاق وأنت هنا بيش السدحات سنة خصوصا الجادنو دين تلا نجد دايو لعجها الدير هاي لها لعجها لنجد دايو دين تلا نجد دافو سدات كلام الأوجا دافي لعجا فرب بدن أطلع كان لقول السنة لو نسيه سدير كلام الأصي تاسن كنت لجرا وحن بور بانفورين دابا كوري مانتا بور تدش هذا مركز سلك عادين نكسير سيروا سلبرت كرينو ديار دون كم وين نقطان إن العقل ديسان العقل كلا دون كلام سين جبتنا نسيسان ساسا يا نما تكوني تاسم كسرنا أرنت قد بي ساعة وزير وحاجرتين لسوا هذا القاضي العقل الصومالي الله صماين تام حنا قالوا لا يكرتان العقل الله صماين يو يدا لفتي وحي لهيد وحي على شروط ما يكو حدنيت S and P 2 جي هورين سودا فني شروط بنكي على جلالي مهواينا بنكي أدو كي يأكل عقتا على جلالي أيها الذين وحياه وحقبته وحواسوقة بني وحديار له يا مركل العقد قيبتي هراء فيسون وحلاه إلا قالوا العقد بركي للسوبرين قريه وتدخل العقد تعلق كبدلان كبدلان أيها قادني لكن العقد قيمة لا ذا العقد كسب لا ذا يعني العقد سوسارد ذا أما دابي عدة لفت ذا أيها العقد بحاله قطابه تيلا قط دابي ما تعرفين كويدين ولا هنا هنا كنتم ويان IMF kan aan ku heshiinay iyagoona way yiraahdeen anagoona waan nidi waxaan filaynaa marka wax weeye ila sanadka intaanu meeting-ka dhamaan in la isla karto in lacagta la keeno lagu daabacayo
dabeytanayn taanu sanadku dhammaan lacagtii la soo daabo saasaan ku tala jira haddii alla yidhaho wasiir aad iyo aad u mahadsan dadka qaarkood waxayna soo weydiinayaan su-aalo ku saabsan lacagta waxaa la yidhi waa kun ama shan boqol oo kale lacaga yar maxaa loo sameeyey su-aal caynkaas kool ismaeg waxa weeye lacagta si fiican inaan u fahno weeyaan lacagtan lacagtii soomaaliya u baahnayd oo dhan maanta lama soo samaynayo waxa weeyaan lacagtu waxay naga maqnayd waddankeenna ka maqnayd waqti aad iyo aad u dheer sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay iminka lacagta soomaaliga ee taalla waddanka in lacag wanaagsan lagu bedelo oo cusub hadday kale way baaba'aysaa su maray noqonaysaa dabeetana waxay noqonaysaa xabuub way kala wada daadanaysaa taa in la bedelo ayuu maan iminka doonaa ta kale waa soo socotaa ta kale badan waa soo socotaa mar kalenu ka wada hadlo.